waxyaabaha ay ka tiriyaan waxaa ka mid ah kuwa ugu caansan wadaadadu beerka xay dhale way cunaan wadaadadu beerka xay dhale way cunaane wadaadadu beerka xay dhale way cunaane ilaahay maad ka yaabtaanood nasiisaan kuwa badan oo kalena way ka sameeyaan marka waa baxri aada u fudud oo qofka doonaya inuu gabayga carbeed uu tiriyana meelaha uu ka bilaabi karo ay ka mid tahay